magaalada ceel gaabana isbitaalka Manhal ee magaaladaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu dib u bilaabay howlihiisa sida uu mar kale faafayeen umurtaasi ku saabsan inoogu soo diray wariyaheena Yuusuf Cabdi Xasan. Munaasabadda furitaanka cisbitaalka Manhal oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, dhakhaatiirta madax dhaqameedya iyo marti sharaf kale, waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey munaasabadda furitaanka cisbitaalka agaasimaha cisbitaalka Dr. Mustafa Aw Muuse. wuxuu ku shaqayn jiray hab maxay tahay campaigner haba dhakhaatiir ugu jirtay dhakhaatiir ugu joogi jirtay uu noqon jirtay marka laga reebo laba sano oo 2010 ilaa 2011 shaqaynayay waxaan laba sano iminka waxaan dib u furay bishii 9-aad 14-kii muddada aan furay waxaan sameynay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin waxaan sameynay qaliinno qaliinka iyo qansi section haway qaliinkan marka dumarku adeer weyn lagu sameeyo gaar ahaan laatan qaliin aan sameynay waxaan kala sameynay qaliinka guud loo yaqaan tan surgery-ga ilaa dhowr 10 qaliin aan sameynay waxa kale oo jira loo yaqaan emergency maadaama dadkan ama talaab soo dhacdo ama dhiig baxa ama waxyaabo ka soo dhacaan oo baahan emergency-ga kooxdayda 24 hours oo shaqaynaa oo furan yahay intaas oo dhan aan qabanay hadana waxa jira wali baahida sii furan oo taala waxa sidoo kale isku dayn doonaa insha Allah baahiyaha dhiman ee cusbitaalku baahan yahay goolku baahan yahay inaanu insha Allah ugu keenno waxaan qabnaa qorshe inaanu kulli dhaqaatiir iyo dhakhaatiir wax rasmi ah u joogin wax la tara laakiin si kulli idee hal dhakhtar kuma filaa gool inta leh waxaan insha Allah qorsheyn doonaa marka aanu muddo joogno inaanu dhakhaatiir badan oo dalka ay ka wada sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Jaamac Jibriil oo ka mid ah golaha deegaanka Ceerigaabo iyo xoghayaha dowladda hoose Saciid Cumar Caabi idinna waxaan isugu boorinayaa inaan idinnaan caashisin kala tegin Manhal lacag ba haysaa runtii waa hay-ad weyn caalami ah isbitaalada caalamka dhowa hagaagsan keena yara Ceerigaabo maxay u hagaajin weyday oo maxay tahay qorshe ugu sameyn weyday shiina runtii waa nin mas-uul ah oo wax taray aad uga shaqeeya dhulka laakiin kala Ceerigaabo waxaan leenahay shiina soo kordhi qalabka kan markhaatiirta soo kreeya dee waanu idigu booreynaa idina aad raggiinan dadaalay aad iyo aad ayaanu idigu mahadnaqaynaa hawsha aad noo qabatay in aynu ku haysano halkan baahiyaadkeena sida dhakhaatiirtu inoo sheegeen qalabkii noocyadiisii kala duwanaa iyo adeegyadii kala duwanaa intaba laga helayo Manhal waxaan malaynayaa sida la sheegay ee maalinba taagtaaba la guuraa baa leeyahay mar haddii maanta inta aynu inoo keeneen inta kalena way ku dari doonaan xaggayaga heeliyo hoo ah waanu idin la garab taagannahay waanu idin taageerinaa bulsho iyo dowlad iyo shacab intaba waanu idin garab taagannahay ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaad Axmed Maxamed Gaalla Dacar faraxsanahay waa rawixii ugu qaalisanaa ama xafladdii ugu qaalisanayd ee ka qayb galay intii aan loogu ka soo laabtay waa arrimaha ugu muhiimsan ama ugu mudan xagga bulshada marka laga eego sababtoo ah waa caafimaad waa badbaadadii bilaadanka ayaanu ku waynayaa dadka aan sheegay ee raad gaabo iyo dadka waxu bartay Soomaaliyeed ee qoyaanada ee xaqiiqtaba inay gobolka fog soo eegaan ay u soo shaqo tagaan insha Allah Yusuf Cabdi Xasan Cade TV-ga caalamiga Somali Channel magaalada Ceerigaabo.